horta guddida garaxjis waxaan leeyahay muusiyo way kala calaf qaadeen soomaalilaani idinku ha jeclaysiinina oo kolba gwaanha nagu soo saarina eeisaaribitaa intaasmid kalena waku daray qoladayadan xisbigooda soomaalilana dambaamuna midnimadeeda midnimada garxajisna dambaamunahay mid xisnimada garxajis waxaanu dan ugu nahay haddaanu caawa muuse raacnaanu dhahna xisbiyadii ha la furo waa lagu kala dareerayaa midnimada garxajis waa mooye ha noo sinaada labadayadaa dhinacoo al faysal caali waraabiya ciraba labadaa reer way ka dhex tartamayaan yaanay guddidaasina kala raacinin dhexa ahaato sidaa maanta inaan jaabisaa kuugu wanaagsanyihin halkaa inuu ka hayo reer kale waanu ka dhex tartamayna midna waxaan odhanayaa madaxweynaha qaranka ee maanta jooga madaxweynuhu afartaa sanuu meesha fadhiyey isagoo doorasho ku fadhiyey ku adkeyd fadhigeedu muddo kordhina kuma fadhiin karayo doorashuu madaxweynuhu ku fadhiin karaya hadduu doonayo kursigaa isagula inuu si nabadgeliya u fadhiyo madaxweynuhu doorashaha qabto madaxweynaha doorashaanu isaga ka doonaynaa inuu waqtigeedii iyo muddadeedii ku qabtaanu ka doonaynaa intan halkaa fadhiyeyna kelmad baa soo korodho waxaa la yidhi qoladii habarawal iyo sugeer awashiiyo waxna maanta way hadleen baa la yidhi soomaalilan caqligeeda iyo duruufteeda noocaa waxaa ka dhigay qabyaalad weeyaan war waxay ugu baahan nahay in qof kastoo reer soomaalilani inaynu maanta dooranno in cid qarannimadan iyo midnimadan hogaamisaynu u baahannay war ma doonayno qof dambo ina qaybqaybiya waxaa laga cabanayaa jeegaantii burco jeegaamo kalena ma rabno war si cadaalada oo aan aakhiradaadana waxba yeelay ood isleeday kaasaa ummadda hogaamin kara kaasaynu maanta codkeena la doonan inaynu doonno dadkuna inaanu ku dhex bilmin waxa taagan waxaan ilaahay ka rajaynayaa in abaartaa laga soo sheegayo burciyo hawdkeeda ilaahay ummadda inu ka dulqaado wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.